زيارة وعن ما سنتهاي أفرت عن قف مقعيدو أحمد هروشو حسين علي عبد الرشيد حاجي بدوبة إيه أويت أفرت عن قف نينك ودا وين صدنة طبوة كان ودا دي يرن إيش اللواتين أفرت الميلة حسوان إيش يغي سيدو وررك عن قفال إنو إيش يغي خبال كان إكو بدن تهاي نحرين كي أهيج ترى دي نايت أو 10 بي إم هذين المركز إيه؟ دكان هو بطيء، دكان كان يستوسو بطيء، وحالة عدينا هذا أنا وأنا هاي إنه حلول بعد ريشد إنه كبر سكدي وكبر رواي وقيلي، إسلام درس كوشة غي، دكان كان هو بطيء حالنا بتباري أوري، إسلام توي أرضي دكان كله سو مال له جهارين هجرادي توي عمرين وكفر رواي أيقنا كبر فرن أو قبل كي إستان كيب بورت درس بعد رواي لوكيشن لرا إنجوري. واغرتي مركز ساس وانتو عدهينا انا دوكان انو ساس كو قدتي وحريزا كان لهينا وصيس او قدتي استوفا هو قدتي واغرتي محادكو حقي جنيسان حقيق دي ان دوكان كدب كان اساق او كاكعي يا ان لغو بي مرر بادن فلال نو عاسو كلا دعاي مركا او دل لغو قو بي سيد لشيق اي ديگانا دل كونفر افريكا سومالي بها او بدنادان مركا حد وحا عاد رسميا كو حقي جن كرتان ان دوكان كو لفتي سل لغو بتمحيت هاي taadan ku sheeko wafalan oo yarku oo qofka inuu badbaad ugu dhawaa oo uu badbaari waay aadareeshad isoo aadareeshay ku aadan u qayliyay wuxuu yiri dukaankii lagu gurtay hal badbaashay dukaanka lagu gurtay hal badbaashuuri naag dariska ayaa ku soo oroday markaas waxay aaday dukaankeeda Soomaali leedahay garacday dadkaas dukaanka saa ku gurtay hal badbaariyay kari marka ayda intaas sheegtay ma waan la wareeyay haddaan waxa tiri ninkaas taas tiri oo dukaanka lagu gurtay hal soo gaaray ninkaas tiri marka fantastic ayaa tiriisa ku weynaa reesanka labaad dukaanka meel kale laga galay oo dad kale dad ay ka geysteen oo banaanka laga soo jibiyay ma jirto dadka goob joogaasha ay leeyihiin anigu safaaradu ahaan waxaan wareysanay community-ga mas'uuliyiinka tiknoolajiyada ayaa wareysanay waxay noo sheegeen istoofka ayaa reesankaas ahaa bani aadan kale ma ahayn waxay noo sheegeen labadaas ugu muhiimsan waa garta eheladooda iyo dad u dhow dhowcida la kulanteen oo ayaga laftirkood idin xaqiijiyay dabkan inuu ahaa mid u dhacay si kama ah oo dadkaasi u gubteen safara dowle wada isha shalay ahay meherin wali ii sheegeen dadkii heladooda ha u dhawaa meherin laakiin mas'uuliyadda community-ga halkaas noo qaabilsan ayaa taas noo sheegeen waa garta marka bal waxaad iga warantaa qoysas miyey lahaayeen afartan qof ee Soomaalida ah ee meesha ku gubatay dad ehelkood miyey jooga meesha xaasas ay lahaayeen iyo cidaad baaritaan la sameeyaan ilaa iyo hadda baaritaanku waa noo socdaa wali daaroy qoysaseen lahaayeen in ehelkood halkaas joogeen waa noo socdaa laakiin waxa hadaan hayno mas'uuliyadda community-ga halkaas loo joogay oo especially safaaradda waxyaalaha soo kale markay idan la xiriiray jirtaba la xiriiray shalay galabti la aatay maqabtiba ku la aatay marka report-kaas information-kaas waan heli doonaa cawdigii bari subaxii ee galanka dambe intaas aan heli doonaa laakiin waxaan hadan hayno mas'uuliyadda halkaas noo qaabilsanaa dadkaas magacyadoodii da'doodii meeshay ku dhinteen waqtigay dhinteen intaas aan hadda hayna inta kale report-ka oo saxda ah kuma sheekaa kulligood marka ma halkaas dukaan ay wada lahaayeen mise way wada seexanayeen halkaas dukaan ay ka wada shaqeynayaan labada afar tooniga shaqaale ahaayeen qolo kale u shaqeynayeen maya sidaan hayna dukaanka inay lahaayeen oo na ka shaqeynayaan isla loo sheegay qaar ka mid ah shaqaale inay hayaan aniga ma hubno laakiin dukaanku inay ka wada shaqeynayaan inay lahaayeen waa garta waddankaasi ee qalalaaso ayaa muddo badan ka jiray oo dadka soo galootiga Soomaalida baa ugu badnaatay ee lagu la kacay dhaca iyo dilalkii wixii la mid ah marka hadda bal hadda xadigii mushkiladaasi hoos ma u dhacday mise wali sideed waay graafkii oo lahaan jirtay oo waqtigan horta bisha December iyo January ba problemada ugu badnaan jirtay sanadkan haddu dawladda soo aartay dadaal badan ay sameeyay ogeysi badan ay sameeyay dadkii station badan la geliyay boolis waa la diyaarshay ilaa iyo hadda wax dhac ah oo sidii hore ahaan jirtay ma jirto labada sano ugu dambeeyay way ka sii fiicnaayeen kuwii hore dadaalada dawladda soo aartay sameeyay ayadoo community-ga Soomaaliya ay safaarada iskaashanayaan darteed iyo ii sheeg ilaahay idinkiisa oo xaggiisa ii sheeg nicmo kale nooga timaadeen oo waa ayaa barka koowaad alxamdulillah leenahay labada sano ugu dambeeyay tii hore way dhaatay alxamdulillah